شوك سودو هذا شانل كي جمدا ميني محش عني وضا فلوغ سبقوه سعودة هالكي عنك قادة جوتي إلا ما موريال كندا إليا كسودو هذا رجيني أنا كريدون تيني فيديو روغي غني وحندوه إهل ليح بلوت كهر مالا داهي فيديو غن حوق مالا داهي ورال نقونيشين وحنجونا واربورك جبوتيو ناكا بحينا سيانكا كجرة عربورك جبوتيو لهذا جي هذي مكوا لفرو دوان مال مدويد والفرهد حيلا مركا والو دمين بهذا لمفنسي رسمية هابين جدي سوار حيب حيلا ديرا بضم بحيي ايربورك حوق وبيجوها diyaaradeena dalay lahayd oo iraqti heli aan intiyo ka faydisto cafeteria iyo xamsooyee indheeni oo ka wara cafeteria guuska yara kin iska bla buqwa nice iska qorfana assalamu alaykum soo iska wara ma ficati waxaan joogaa markii jibisi qaybti cafeteria وري زيارات كم جرا؟ إمكان حيم دي كان في قصور حكلي كان يفكي يولي بدلي سجن سدي هوري سيود ماهين حبي هذا جين حوس كنا عن أول أربور كم إيش أربور ميكيني وحويكت بلا صار سبيح أيوه هذا جين ما شاء الله دور دور كبعد ديار الدنيا وتمدها فيل كان قلني أنا قوسي سؤال ديار الدو وتس وقتي ولا ورد يا إن اللي حبلك سوريك تمالن ترى أنا قدر مش شلي شيء شلي وكل أحد واحد صريع أربور كي جويت إنه أنا قصي سوور أنا يدي إذا هي بقران قرط هدي بوي من دونه diyaaradii aan galnay aan kornay anaga dhex fadhino kursi iyo waxay u dhaceed kaliya qofay ma garan fadhin fursad aan ku seexdo ayaan ku leeyahay heliya waxaan ku dhacay heed toos aniga iyo baadka ayaa saas ku toosaneen takulana waxay ahayd emergency sortiidi oo hadii ay wax dhacaan baabkiiga baxay fadhiyeeda hostesskii baa timid oo igu tiri hadii wax dhacay baabka ma laga baxayaa xilliga dadka xirino hostan kala anaa kaan jecelo anaa bilaadanka ka horeynaya moogaan كدبنا ديار ديبا كعضي وطا جيبوتي جانو بباي يعني يرغلاو ديار دوطو كعضي كبادي وحينو كينينا دانا انتا دي يو كاكونا بريسي ديگاك انا فتانا يو حكالو تلمامو دي بريسي ديگاك يحوى شيريو حقاسنا خضرا ديار تما دير يحوى كسو قوقوهين حانكالنا حموس وحر الارتو دي aba maana kaliyeen bi kanen haba furnay caagad biya inta san bismillaah oo qabanaya oo ku tagayad ila akhira oo diri doona inta dik baad baal hurdo oo dhici kare ma dhigay alikiya xaliyeero ay mateen turkiga ila haga waxa way soo kisin oo ful airport aniga waxa sugay heedinan ejuuti soo socanay oo isagu maroko socday oo airportka iskula duuduurina di waqti badan aan ishee galay overkeen xoogu badnaa aniga galay overkey sagaal saacadood iyo xakabi 12 saac ayuu ahaa agoo 6 saac uu ahaa 6 saac sidoo joognay bacdin lo socday intii kale keliya iska dhex maaxay airportka okay geedkii diyaaradeeda
passport control ki bana soo dhaafnay ka baadi airport ki hagi waiting area iyo soo galnay oo Istanbul airport xoog buun yahay dhammaan tan dhammaan tiray dhammaanishii anna waan dhex duurayna meesha market kasta Louis Vuitton nooc kasta ayaa ku yaali dhex duuraydaan waqtigan ku dilaya si waqti uu dhaafo madama 9 saac iyo 12 saac waxa u dhaxeeyo maxaa u sanay si fiican walaal muddo badan oo ka soo xigto ayaan la haali oo raali u gar ka dhisa waqti uu dhaafo ayaa ka soo duuray waxaan xasuustay inaan bla suufi hayay madama kanadana xuquuq qabowey bisha 12-aad ee xadigaad waxaan yiri bal xabba suufi bisu xisi waki kii waan galay waan yiri dii suqo haysteen inaad raqiistay galay waxii goor iga soo baxay ayaad oo qiimaha ku qornaaba dollar iyo euro markii saxankiisa kartay inay wax raqiis iyo wax jirin haddii madama airport-ka dhexdiisa taayay qiimo qaali iyo xuquuq qaali ku yimid هذا أساس نمشي سوقين بروح حتى يشوف شيء ده كار كجرا قيمة سبلاين كيري وانا يا قيمة سو انا يا عبوا ها قيمة انتو يوراها ايوري وكسي شيء حتى ده سوف بقول يصد يورا يا قوم انا يا ارض يا كبحي نمشي جيس نمشي جيس نبغا تيجو جو جيم بو كبح سنة مش عشان حلو قال تامبران meesha waxaan kula kulmay baabuurtii ee Turkiga sameeyay Toga oo exposition la u dhigantay markii aan muuso bixin beed laakiin imakaa way soo baxeen oo suuq u yala laakiin dikii ay u lacagtii soo gooyayso ma yusan xoog qaalu taa laakiin baabuurku qurux badnaa dabeytana ay midii xaqiiqeedkii xayigina xaq ka baxay D9 ba ka baxay 3-4 aan tagay geedkii yaa ku socdo xoog yar bay fogaa xoogaa ilaa 5 meter oo socday finally aan soo dhawaaday D5 aan socdaa waan soo gaaray laakiin inta tore waan iga imka sanka ku jirnaa xoog saan ku dheeraayo baaritaankii xoog oo xoogadan loo eegay hela fursadan ku duwo ma helin markii aan galay tole diyaaradda aan sugeynay ayaan yar duuduway anu BC iyo waxyaalada misidin xilligaa in badan imisi haysanba waan galay waxaan sii taagay babaare oo iska dhaafay aniga sugeynay makana diyaaraddii hadda waxa kama in dadku soo wada galaan oo korno baareed maadin waxa kala jirtay diyaaradda waxaan la socday magaalada Hindi ku hadin ba kullu kanada wada joogan baadan diyaaradda isa koronay ana madama hore uu war koronay dad badan ba haray dadkiisan suweeyni markay dadkii ay soo buuxiyeen iyada tola diyaaradda kicitaanka isku diyaarisay si qeyr caadi ah ayaan u daalanaa wax diyaaradda kicitaanka idan ba suweeyay markay saa u kacday diyaaraddu waa saxdeed waan deelkii maalinta oo dhan madama maalin dhan baad boolkay 4 saacadood ku dhan maala iskaalkii dad isku daray shaqooyinka ayaa mushi suweeyin boolay way ka diyaaradda markii ondiga barudu anad iyo tar ku dhawaan kanada baan dhaadi ku kala qaad anaga intee tar aan dhigi doonaa anaga muraal la dul soconaa yarka baayay tar diyaaradda u dhukay tabadu taayo baad maalin iyo 4 tambar aan ku jirno transit iyo diyaarad finally way imanay final destination key
diyaarada aan kasoo degnay waxaan ku soconnaa border service-kii oo immigration agent-kii oo saan uga soo qaadano permit tiitkii aanba study permit-kii dadkii isweydiinayay aanba maxaa program aankiiya ku tagtay Canada isle anuu study permit baa ku tegay jaamacad soo dhiganay aan ku tegay xiliga haddii ay jirto dad antirisiinaya dee aanba u baahan information intaa ka badan aanba rabo inuu kasoo dhigto isaguna Canada jaamacadaha ee Canada admissionkii waxaadhan rabo waa ila soo xiri karaysa Instagram-ka iyo Mr. VX tayani soo dhigi doona. Soo gaarnay detaile agent d'immigration idi xiliga duubitaan ku xiheed antirdi uu nuucaheed xiliga waa maxamed duubino aniga soo baxay shadada ee soo qaatay loggeygi trip from Djibouti to Canada xaggan ayuu ku dhammaaday. Xiliga waxaan rajaynayaa inay videoguna cajibiye. Inta jadiidka ku ah channelka waxaan niweydiinaa inaad channelka subscribe sartiin, like-na ii taabatiin, vlogo cusub ayaa soo socdo muddo 8 bilood xumo soo dhigin, laakiin imakaasi joogta aan soo dhigi doonaa xiligaas ugu qadin. Channelka subscribe, isaar, like iyo sheertana ii taabo oo maasitiin. Peace.